السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال ولا عشر كان وعشر كان ستحاد وحكورهم يا satisfaction of a human قناعة بني آدم ومذوقنا هاي وحوي بني آدم كورجيس قناعة جاري مايو وربي نابورا وحير وحوي إن آدم هديان وهذه الذهب السيو وحوي متكلو سير هذينيا مركا قناعة قورتي بني آدم كلاجها لايو وحكي كهلانين لبا هرين بكهلان horta laga hadlayo yani waxay isticmaalayaan waxa weeye waa laba in kala qaybinayna waa wax basic ah oo aad ugu baahan yihiin oo waxa weeye daruuriyaadka nolosha iyo waxa weeye ay iska rabaan oo haday waxa weeye helaanin ay waxa weeye aad u qanci lahaayeen marka waxaan daruuriyaadka muxuu yahay bal horta intaan casharkeena gelin waxa weeye si fiican ugu faahno adiga ahaan hadda waxa weeye tusaale meel baad ka qaxday wadankii oo kale taa dagaal ka dhacay waa ka tagtay meel baad ka qaxday meel baad tagtay qaxooti ahaan u tagtay marka ugu horeysa waxyaalaha aad u baahan tahay maxaa weeye in laga caawiyo runtii waxa weeye inaad hesho waxa weeye waxyaalaha ugu baahan ugu horeeya aad u baahan tahay waxa kamid ah inaad hesho cuntada aad cuni lahayd iyo hoyga degi lahayd iyo waxaad gashan lahayd saddexdaas ugu muhiimsan saddexda daruuriyaadkaana waa inta weey qofku waxa weeye inta helo marka inta waxa soo raacda wuxuu qofku iska heli lahaa uu si waxa weeye qof qanacsan u noqon lahaa marka iyaga wantiska marka laba iyana u kala qaybinayna waa wax basic oo qofka waxa weeye basic asaasiyaad ah iyo waxa weeye aan basic ahayn waxa basic ah waxa kamid ah inuu waxa weeye tusaaleheena hore hadaad cuntadii iyo biyihii iyo dharkii wixii aad heshay hadana waxaad u baahan tahay waxa weeye leerkii iyo biyihii iyo waxyaalihii kale waxa weeye iska adeegii daruuriga ah sida caafimaadkii oo kale sidoo kale waxyaalahan aan basic ahayn oo waxa weeye aan iyana waxa weeye wantiska aan iyana muhiim ka ahayn waxa kamid ah luxury inuu qofkii dalxiis oo kale baabuur oo kale iyo waxyaalaha kale waxa weeye nolosha qurxinaya marka waxyaalahan laba ay u kala baxayaan waxay u kala baxayaan wax goodisa ama waxa weeye product alaab iyo waxa weeye adeegu marka waxa weeye waxyaalihii caadiga ahaa waxa weeye sida waxa weeye wixii la taabanayo kale loo jeeday surface-kuna waxa weeye waxyaalahan loo jeedin oo lagu qabanay sida waxa weeye caafimaadkii oo kale waxbarashadii oo kale in waxa weeye guri lagu dhiso oo kale in waxa weeye internetka oo kale yani waxyaalahan oo dhan waxa weeye waa surface weey marka surface-ka iyo goodiska way kala duwan yihiin oo waxa weeye maxay ku kala duwan yihiin baa lagu dhahayaa oo kale su'aalaha badan la isweydiiyo waxay ku kala duwan yihiin marka tusaale ahaan kiishka bariiska aad ka soo gadato waxa weeye bakhaarka iyo adeega tusaale ahaan waxaad isticmaashaa EFC ama SAD ama sahal maxay ku kala duwan yihiin dabcan waxa weeye kiishka bariiska isaga waa loo jeedaa waa la taaban karaa laakiin EFC ama prepaid-ki lama taaban karo soo hadana waa adeeg weey waxa weeye waa waxaad mar faraxsanayso waa satisfaction ka helayso sidoo kale waxaan productiga isaga waxa weeye waa wax tangible oo la taaban karo weeyne sidoo kale waxaan productiga wax store kali karo kiishki bariiska waxa weeye waa store gareysanaysa oo meel ba dhiganaysa kan laakiin waxa weeye wax store ma galo lama store gareyn karo sidoo kale waxa weeye alaabtii productigi waxa weeye raagayo oo waxa weeye in muddo joogaya ma halka surface-ka oo kale aad muddo u joogayo kiishki waxa weeye bariiska uu soo guday 2 sano ka bacdi waxa laga yaabaa inuu iska baaboo waxa weeye ayaan u galo halka waxa weeye EFC-ga in badan meesha kugu jiray marka casharkeenu intaas maanta ku saabsan yahay haddaynu gallo casharkeenu guda gallo waxa jira in qof kasta uu rabo inuu waxa weeye wixii basic needs ka uu helo
taasi oo waxa weeye uu rabo inuu ku gaaro inuu comfortable ku noqdo qof nolosha ku faraxsan marka waxyaalahan uu rabo qofku inuu helo waxa loo kala qaybiyaa labo waa needskiin say shoog sheegnay iyo wantskiin needsku maxaa weeye needsku waa goodska ama serviceka taasi oo muhiim u ah asaasi u ah nolosha wantskuna waxa weeye waxa uu qofku iska rabi lahaa inuu helo sidoo kale human wantski bay waxaan kala qaybinaa labo waa wax basic wantska waxa qofka satisfaction ku noqonayo si uu u noolaado noloshiisa waxa weeye muhiimka waa sida caafimaadka oo kale secondary-gana waxa waxyaalaha luxury-ga raaxada inuu qofku waxa weeye dhar qurux badan helo barafuunka helo waxa weeye gawaari helo yani waxyaalahaas oo dhan okay farqiga u dhaxeeya goods and service-ka goods-ku waxa weeye waxyaalaha la taaban karo oo isticmaalaan dadku si ay satisfaction-ka u gaaraan sidoo kale service-kuna waa waxyaalaha aan la taaban karin si waxa weeye qofku uu gaaro waxa weeye satisfaction service-ka yani waxyaalaha adeegga lagu fulnayay goodsku marka waxay kala duwan yihiin goodska la taaban kara halka waxa weeye service-ka aan la taaban karin goodska waxa waa la store gareyn kara halka service-ka aan la store gareyn karin kan kale waxa weeye perishable weeye waxa weeye wax aad u bahalkaysmayo waxa weeye u dhigmayo bahalkay oo safe ah ma halka waxa weeye service-ku high marka inta ugu dambaysa waxa weeye aan soo gaaray casharkeena gabagabadii scarcity choice and opportunity okay marka waxa jira waxyaalahan ma wada heli karo oo wixiina soo galay ama khayraadkan haysanay aad buu yariyaa tusaale waxaan soo qaadanaa adiga ahaan hadda waa shaqaysaa meel baad ka shaqaysaa $300 ba qaadata mushaharka waa $300 sidoo kale hawlo badan baa jira oo waxa rabtaa inaad guriga kiradiisa iska bixiso waxa weeye caruurta iskool geyso waxa weeye korontadii biyo yani hawlihii waa unlimited waxa weeye baahiyii waa badan yihiin oo intaas ka badan laakiin wixii ku soo galayna waa $300 marka haddii $300 jiro yani waa scarcity-ga lagu sheegayo waa asaas si kale aan kugu soo qabtay tusaale kale shaati surweel baa rabtaa inaad soo gadato suuqaada hadii $25 baa haysataa store-kii waxa weeye bahashi lagu gadaayay dharka tagtay waxa lagu yiri waxa weeye shaatiguna waa 15 surweelkuna waa 18 marka 33 isku noqdeen adna maxaa wadataa 25 yani lacagtaada way yaraatay scarcity-ga lagu sheegay waa inta waxaad wadatay ku soo galay way yaraadeen marka waxa meesha imaanaysa inaad shaatiga surweelkii aad doorato choice-kii waa meesha imaanay marka qiimeyn baad samaysay waxaad dooratay oo kale to shaatigii baad dooratay marka surweelkii baad ka tagtay si aad shaatiga u hesho marka kaad ka tagtayna waxa la waa opportunity cost waxaan dheynaa shaatigii surweelkii waa opportunity cost oo waa waxaan ka tagay saan kan kale aan u helo marka waxaan rajeynayaa si fiican casharka maanta u fahanteen casharkan maanta intaas ku eeg yahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh